banaanka taan muwaalanta dukaankii albaabkiisa aan maarkad u laabeyna dadku banaanka taan qeyladeen iyo waxay maqlaayaan be suuq wali mal xirin hooy noo xir aan wa kacsanaay laba ugu maqan dadku waxay aad u xiseeyaan CK oo reaction bixinayo hadda gobol joogtid hadda meel joogtid hadda heesa badan adigu u baahanaa jiro su'aal aan anaga hadda videoyadeen markuu way 5,000 ama 10,000 xasaas daawato oo aad reaction ka soo bixiso waxa daawanayso videogaas halka mar aad soo bixiso hal dareema videogu soo socda arkay inin automatically qofkii wuxuu aadayaa heesta inuu dhameysto oo loo xayisi reaction kan waa qayb ka mid ah advertising dad qaar waxay u arkaan in views qofka reaction ka bixinaa uu ku raadiyo xayb kamid xayisiimaa laakiin waxa muhiim ah talent aan waxyaaba qosol kale aniga aan xasuusto waxa kamida marka aad dhahdid aan haye haye wadhayo no wadhayo kowde horta xasanow aan reaction kan marka sameynayo waxa sameeyaa in aad naftirkaaga saamada daalada iyo qosolka iyo goonida aan waxa u sameeyaa in waqti aad galiyo soo muuqaalka xitaa mararka qaar waxa ku soo maraayo muuqaal hees caajis ah qofku ku soo direyna qof oo waxa uu ahay lajin ah ma ku adkay kartid muuqaalkaas oo kale marka fiiriyo oo heestan oo boorn ah oo maaratay wax un lagu dhigi karo iyo wax un fani laga sameey karo ana qof waa ku dhigaa marka dhaw macaayo fanaan matiid ma dhaw meheyskatid ma dhaw heestan xun ma dhaw macnaha waxa ka wada waxa ku jafi kara oo kula kaftami kara marka waayo waxa sameeyaa waa ka dhaxruwaydaya hadda waxa ku soo maraysa kala fanaana wuxuu qaadaa hees calaacale calaacal ma jafu ku dhixilay ifar ma jiitmaano waxa sameeyna marka sidii boombilaha meesha soo dhigto kale inaad dhaho ee dirbiga inaad fiiriteed aaw iyo qaabkiigi majaajilinimo aan gala aku soo gelin mid waa aboodi markaani maalintii inaan 8 video aan soo geliyo inta soo fadhiisto aad daawado aad dhaho waxaan hadii dhigi ku arkeen kan kameelin kan kameelin saaneed saaneed aad baxo maalintii 8 video aan laga tirnaa yar baa jooga internetka gurigeeyo ku jiro ha speed waaye waa abooda 8 video ina soo daay laakiin bishina bishina kaarkayga oo dhaw dhilin dhilin oo marka fiiriyo kaarkayga ee adoo intaas noqdo waa abooda oo lacag badan aan sameey laakiin waxa meesha ka baxayo CK ma reaction bihi ee fanaanka soo heesa inuu reaction kaysu meesha ka baxay safi aanay hadda marka waxa aan waqtiga u galiyo oo maareeyta comedy ahaanta reaction ka ugu sameeyo oo labada video maalinta aan soo gelinayo oo waqti dheer aan u galiyo aanu heli karo inaan waqti yar galiyo ah waxa tahay horta in ani aan sameeyo madadaalo dadka aad ku gutaanyeen aan CK reaction kis daawada yaal marka la daawanayo dadka qaar commentiyasan soo qorin amlaya tahay inta ka bacdi xaqiiqan ka hadlo safi aan su'aalaha ka video gis daawaneysid qosolka ka dhamaanay tabiixan waxa xasuustaa wallahi marka adi wax aad soo gigili jirto kale al fanaan kii dameerkii wax ku wiciinayo kale oo selfie la galayo kale mar uu caajirto dameerka naftirkiisa inuu waabiyo ordaayo kale iyo moogtaadi oo gabooday marka video aad duwayo aad qoslaayo dadku waxay u maleeyaan qaar kood inaad iska keenay kal ilaaba oo qoslaayo dadweynaha Soomaalida waxaa lagu bixiyay in isbitaalka Soomaali Specialist Hospital oo ku yaalla KBB degmada Hodan ka soo horjeedka jaamacadda Salaam uu fulinayo qalliimada guud oo lacag la'aan ah qalliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xanuuf oo ah dhaqtar Suuriyaan ah lehna qibrad 20 sano oo qalliimada guud ah qalliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qalliimada eernada baabasiirka burooyinka minka dhagaxa xameetida dhagxaanta kaadiheysta prostatada iyo burada dhunta waxaa iga sii qosol badan marka edit gareynayo marka qaar waxa arka ajo jifo aanu edit gareynaa dhagii igu jiro ah waxa uu qoslaa kal ilaab maxaa ku dhaw dhaaniyo wixii edit marka wixii aan edit gareynay oo anigii saas iga qosliyay maxaa u maleeynaa bulshadii marka hadda waxa ka mid ah saaxiibkay Sultan Seraar inta ka salaamay heesta tu oo dhaay oo adiga nikeer gashanaa moogta nikeer u gashanaano oday waxa waa hoogaa dhanka ciyaarta diina loo leeyahay ay weena oo u xiran markuu saaxiibkay markuu dheeraa ma arkino halmar uu nikeer ku toornaa waxa u saaray mid qana bayle bakeelo hiri marka edit gareenay dhulka ku raftay waxa iskeenayo bayle bakeelo hirigti iyo slow motion ka saaray iyo suu nikeer ah wala
marka wax marka waqti geliso waxa noqonayaan wax dadkiina madadaalo u sameeyo dadka qaar waxay leeyeen CK muqaala badan dad badan ku soo diraayo oo aradaas ka badan ayaa meel kasta lagaa soo diro Yurub ayaa soo diro Muqdisho ayaa soo diro adigana hal qof leeyahay aan wixiin quality waa laga fikiraa mararka qaar ma dhacdaa dadkii dal ee dibad inay kaaga soo diraan oo caqabada ah in waa kulli waa saaxiib saaxiib Muqdisho jooga saaxiib Hargeysa jooga saaxiib kulli jooga isku kor imaadaan oo waxaan jeclahay wax aniga aan ka sameyn karo madadaalo waa number 1 ani hadaan soo qoro magaca reaction dad igu xirnaa ilaahay isii oo jecel in muqaalkayga daawadaan views ma raadiyo qof kasta ogtan labaad talabaad waxay tahay ani muqaalka aan reaction ka bixinayo ama qof magac leh ii soo diro ama mid aan magac lahayn waxaan jeclahay mid maalintaas aan ka sameyn karo comedy hadaa aragtid muuqaalkaaga ii soo dirtay inaad soo qaadan waayo ha u arkin in si gaara ah ku buusayo aniga ayaa markaas waxaan u arkayaa in maalintaas aan muuqaal caajis ama boorin ah aan ka hadlay marka haddii aan ka hadli waayo taas macnaheedu waxay tahay muuqaalkan mid aniga dadka igu xirana isdhihi karo waa kaga qosli kartaa ma ahan muhiimadadadku banaanka taagan qayladeen iyo waxay maqlayaan be suuq weli ma xirin hooy noo xir aan waa kacsanahay labaa igu maqan kiniiniga fiyaa garaa qoladii sameynaysay qaraabada nairobi joogtay aniga igu qosol badneed kiliibkeeda shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditionada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg kuraaligeliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysaa qalab elektronik aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronik fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha maali allah daayay keligoodna maahan caalamko dhan waaye markii isku ka dabacado dhowr flop u fiirso fanaan ahaw youtuber ahaw macali raaday siyaasi ahaw dhowr flop markii iska ka dabacado maaragtay oo dhowr wax imaamad la'aan ah kan imaamad la'aan kan flop kan caajis kan flop marba marka dambeysoo saa soo aadiya damoor flop ala imaadid damoor go down ay kugu dhacayso waan fahantaadi marka ana markasta waxa aad uga fikiraa aan markasta muhiimada aan saaraa wixii madadaala u arko marka ama aan ahaw ama ha aanin muqaala ii soo dirto haddii aan ka gaabsado macnaheeda ma ahan in aniga dadka ii kala soocan yihiin ee waa muuqaalkaas ayaan u arki waayey in uu dad madadaali karo waa fahanteen dad badan oo saaxiibo ah oo isnaqaano in ay ka qanceen ayaan filayaa oo dal iyo dibad kala jooga macnaha muuqaalku ninkaan bixin hadda tusaale wiil ahaa soo qaaday uu ii soo diray wiilkii meel uu kursi iska fadhiistay maryanay adiga uu kacay dhinacan kale u istaagay heblaayo adiga intaa fiirsanayaaba adaa marka siduu cadnaa model ama wiil kale oo fiirsaday uu qoslaa marka seen aan uu sameeyna qofkiina fiiri badownima uu arkay inta soo fadhiistay inaa fiirsad ma dhigi kari war waxaan boorneed waxaan heesmeen ma dhigi kari casab marka maadaama aan qofki aniga dabeecad ahaanteeda ee caab ila tahay qofki inaa dhaho waxaan hees ma aheen ba afkayga ka soo baxdo oo aniga aan ka ordo waa ka leexanay marka muuqaalkaas tootili marka soo hadlayno si aadan qofki u baahdeen dabeecad ahaanteeda aan franchise oo kale ka waran franchise marka soo duway jaajaa waneyo maalmahan mid ka cacsan al fanaantimo weyn uu nawaaloya mar gabar uu kufsanoya ninkii ama dadka u furan ba mar quraan uu soo akhrinoya kursigaas la imtii karaa reaction ka al fanaan en waxay dhahan galla waxay dhahan bu kan abuu macaanku haysan waay qabe mid ha kufsado baad ya kowde halina tabliiq waa cadnaan hal saac soo qoslay dul imaaday quraan akhrinayaa
waqsoo sa magaalada anaa ku qasaayo walaalkay wa ku soo socdaa CK markuu kursiga ku laabto ayaa noo balanaa waraa jiro ugu dambeeyay ilaaha imqlaayo kursigaas markaa ku laabto TikTok wax allaala waxa haysiin hada bareefad ku sii qabta kursigaas markaa ku laabto calaamada sameeraba law maan leeyin hada ku sheega 2 days sabdi aha TikTok ale aan ahaw fanaan ahaw normal ahaw in yaris oo farada ku qabto diin ma jirto waa soo socdaa aad iyo aad wax luga taagan bay lugna dhulka roobna waa ku dooya luqas laga soo leef wax ya jagan ku ah tik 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 ma aha qabso u baahay hadii la qabuwayo ilmeen ana arkayba oo jingad gadaal gubtay jeesayaan lug taagay ugu dambeentii king CK waxa CK wuxuu cadeeyay in uusan facebook page uusan lahayn tiktok na malihi tiktok ana facebook page malihi tiktok malihi instagram aan leeyahay 400 dhowr 7000 maraya youtube iyo youtube kan iyo facebook page allaha oo adiga hadda dib aan u soo nooleynaysaa aan taagan tahay soo noqo soo noqo ana umar kiris iyo laabta group 100 iyo xogaa ku numaraya umar kiris iyo laabta group 100 iyo something ah update kiisana waa soo cilinaya ruwaayada duu ilaahay raali ka noqdo life because facebook waa wacigin u baan qabiila bilowdabe life toos midaa soo jiwa mid kale life aan kasoo galaa macaamiil si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa faras soo furo abka oo ku dhufo calaamadan kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qayba ahaan iyo qiimo ahaan labaduba wallahi hortan iyo aniga reaction farabada waa sameey astaghfirullah soo noqo geeta li sar walaa qosol badan yahay kaniin walaa qosol badan yahay hay dadkan eeto oo banaanka taagan wariyay adi dadkan banaanka taagan ma walanta dukaankii albaabkiisa aan maaragt u laabeena dadku banaanka taagan qeyladeen iyo waxay maqlaayaan be suuq wali mal xirin hooy noo xir aan wa kacsanahay laba ugu maqan kiniiniga fiyaa garaa qoladii sameeyneysay qaraabada Nairobi joogtay aniga igu qosol badneed clipkeeda wuxuuna ahaa clipki inta reaction bixinayay trending ugu waalnaa Kenya 2 days ay haystay adiga 2 days trending videos oo aad ii aad loo daabray videos loo bariyo 300 kun ku gaaray 2 days oo 300 kun ku gaaray waa hadda waa laba bari gadaal dambe xogaa yar isistay videos ay ugu qosol badnaa aan CK aad iyo aad u maasan yahay magaalada Muqdisho ayuu bye bye dhahay yurub ayuu ku laabanaya reactionadiisa ayuu dadka qaar aad ay kugu xiiseen waxa loo xiisay waa shugi la ahay TikTok kursiyada erar TikTok ama teeda soo furmooyo aniga TikTok waxa ku soo galay taqaan TikTok aad iyo xitaa aad imaan laga soo qabto ku jafa aad iyo aad waxaan u soo socdaa YouTube-ka waa ogeeday laba bari TikTok inaa ku soo daro aniga dad macaayo TikTok naftirkiisa laga ma sugaa in si badawnimo aan qof ku caayo isaga ayaan waxan ka sameyn doonaa jafu khusul ku saleysan waayo ama dadka la soo furtay dad fara badan u baahan dib u celin in lagu sameeyo dib u dejin macnaa waraa qurbaha waxa la dhahaa u baahan yahay dhaqan celis naagta look intee taagato biyo ku socdaan ee garan iyo surwaal xiran ee Soomaali joogto maxay u baahan tahay dhaqan celin video ina TikTok ay wada faarka hadii aad bilaabato dhaqan celin ma Soomaaliya joogta bay meesha lagu dhaqan celin laa waxa mid qana TikTok celin TikTok celin lagu sameeyay TikTok celin lagu sameeyna kursigaan oo balan insha Allah kamerada aanu hayay cameramanka durdurbe dhiga group hadiyan cameramanka sodon isan jirka ah ee markaana muqaalka u yara eg alfanaan dooli alfanaan dooli ay garan bi ay wada u targidido hadal gacanta garan bi amal way walaal maantu ku soo gacay qosol uu dilay waata yar aan moogtay maantu ana model oo dacwada ka ah oo soo gacay moogtay ee asto ana mudo ani oo ay aan ku qaado cameraman 13 kilo deeq darajo iyo waxaas ag fadhiyo cameramanka 13 jirka marka waqti qurux badan ay wad qaadanayaan ay waayay qurux badan ay waayay guleystay keen CK boqorkii saa aan mid qule aabihi mid qule waxaan leeyahay aabi reactionka mid qule saa ilaahay wuxuu ku sii hal abuur iyo hadal waali ah xasaanad iyo kufur aan bartaad kufur waa sagaasan gacsanad iyo kufur ku ayaa
والله بالله كفر يا حسن نن أوجد إنه بوسيع وأصلاً أمارتي جخيت على كتب كلية وقد واحد اسمه وهي اسمه هذا وهي قرع بدن وهي قرع بدن أيو كوك هذا يا قلت له ويش قال لي وأنا ما لقته هذا زيك هذا بس يا تيجي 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 برام أنا بتقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة إلكترونية عسرية إشارب شركة أو شركة عام كوا قلب كإلكترونية عالمية وحيكون صورة جلني سائنا دهشوا قلب طياله أو عن كرنتك عنينين أديق أو هليا فرنجرة ذا قسالة ذا أير كوليشن ذا ماكينة ذا عن تذا يوحي إلكترونية وادو باهن تهاي هدا آت oo ka dukaameeyso xarunta shaarib oo ku taala suuqa bakaaraha wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefannada shaashada kaga muuqda balanteenu waa shaarib electronics company